kullaa inta gacantana saan isaga taagid baynaada meeshaan ugu saaray ugu jeeda mid kalena gadaal ugu saaray ugu garaacdo oo meeshaan baynaad waa baynaad waa baynaad isa saan ugu saaray gadaal waa ugu garaacay laakiin hadda muuqan gadaal liifaf ugu garaacay mid kale iskii kale gadaal ku joogay oo hadda faray dawadal waxaa ila jooga maxamed wariye maxamed nuur faransa oo ka mid ah howlwadeenada warteelka arlaada ee magaalada muqdisho ka howlgala wariye maxamed nuur faransa saacadii lasoo dhaafay baraha bulshada waxaad ku aragteen isaga iyo kaamirmaankii la shaqaynayay oo ciidamo ka tirsan dowladda soomaaliya gaar ahaan booliiska ay jirdil u geysanayaan islamarkaana kaamiradda ay duubtay iyaga oo weliba gaar ahaan maxamed nuur faransa oo jirdil ay u geysanayaan ciidamada dowladda soomaaliya islamarkaana qorigii uu watay askarigaasi uu ku leyf garaacaya waxa uu noqday muuqaalkii ugu saameynta badnaa baraha bulshada saacadihii lasoo dhaafay iminka waxaa ila sugan waxaan ila jooga weliya maxamed nuur faransa waxa uu igaga sheekeeyey sidii ay wax u dhaceen iyo jirdilkii loo geystay oo gacmaha iyo qoorta iyo meelo kale laga liif garaacay islamarkaana askarigan kaamiradda ay qabatay mooye mid kale uu jiray oo dhabarka ka dilayay weliya maxamed nuur faransa waxa uu ka sheekeynayaa sidii ay wax u dhaceen mahadsantaa ismaaciil bariise shalay waxaana qabsatay horta dhacdo aan filanaynin oo dhib ilaahay qadiray oo nagu dhacay ani iyo ninka kaamirmaanka ila socday saaxiibka ahaa waxaa subaxdii hore 4 saac bar camal aadnay wadada ceelqalow wadajir oo biyaha meesha ku jira dhibaato ay ku qabaan shacabka oo xilli roobaadka markii la gaaro baabuurtiisu kala gooshkan marka biyahaas anagoo wax ka diyaarinayno muuqaaladeeni iyo howlaheeni qabsanay markii dambe b t c-ga la gaaray oo muuqaalkii soo xirashada warka aan duubaya nin askari noo imaaday kaamiradii afkeeda saan u qabtay mar kaamirada iga leexaand id oo amba qorigaaga ma taabanine uu soo wareegsaday liif way ugu dhuftay marka gacanta midig laba liif marka kaamirada markii ninkaasaas ii garaacay mid kale askari a gadaal igu garaacay isla kaamiradu waxaa qabatay halka askari oo hal liif gacanta midig igu dhufanayo marka kadib kaamirmaankii si dhan waa la qabtay oo waa la watay anna labada askariya si xooggan ii garaaceen liifka oo gacantan igu dhaceen labada soo barartay iyo baynaad meeshaan igu sareen intaasaa dadka arkeen bes oo kaamirada soo qabatay kaamiradeena duubtay markay i garaaceen kaamirmaankii way wateen qalabka qaar way jijabiyeen qaarna waa lunsan ilaa hadda qaar yara noo soo hareen oo soo qaadanay ilaa iyo habeenkii 2 saacan waana la haystay meesha xabsigaa nagu haystay waana la xirhaa an markii kaamirmaanka meesha la geeyey kaamiradii wixii anoo doonanaya anala igu daray waxaan loo sheegay in qofkii dhibka geystay la soo raadinayo mid lasoo qabtay oo kaamiradba qabanin waa lahayaan ladhahay laakiin midka kale oo dhibka zaa'idka ii geystay oo gacantadi ilaa hadda aan kor xitaa u qaadi karin muuska kombyuutarka aan ku qabsan karin wax walba ku samaysan karin igu dhuftay oo zaa'id igu dhuftay liifka kaamiradda soo qabatay meel walba taala kaasaa ilaa hadda maqan mana la keenin cadaanadna ma helin qofkii wax noo geystayna dhibkiina noo geystay qof mas-uul ah oo hadda nagala hadlay oo intaasaa la idin geystay raalli ahadan dhahay mise cadaalada idin raadinayna waxna dhahay ma jiraan marka shalay dhibkaasaan qabsaday waana aadaan uga xunnahay wax aan filanayn maahan markii meeshaan ka tegayna shacabkaa u hadlaynay waxaan tabinaynay wax qalad ma aheen biyaha dhibaatada ay shacabka ku qabaan dowladda hoosaa iyadaa ku shaqo leh iyadaa laga rabaa inay biyahaas meesha ka saarto oo ka shaqayso marka wax mucaaradnimo iyo managa aheenba annagana waxay ahayd keliya shacabka u hadla marka shalay dhibaatadaasaan qabsatay waana ka xunnahay waa wax aan aada uga xumaanay oo dhibaato nin oo tumanaa ani hadda sababtoo ah liifafkii ugu dhaceen haddaa muuqaalka aragtid meelkaas ugu yaalaa adaa yaabaysaba oo sida naxriis darada askariga liifkii ugu dhuftay muuqaalka koowaad soo qabtay liifaf kale iyo garaacis kalena waa ii geysay oo kaamiraduba qabanin maxay ahayd sababta aad maskaxdaada maxaa ku soo dhacay markaad aragtay askarigan dilkii idiin geystay marka waxaan u maleeyay ani in waxaas iyagaa shaqadooda ma ogtahay iyagaa maamulkii degmada iyagaa la rabay inay ka shaqeeyaan oo ka sixdeen marka in amar lasoo siiyeyna waa lanoo sheegay mid kalena waa jirtaa oo in waxaas lasoo muujiyo banaanka lasoo dhigay inay diidanaayeen
marka hadii noo sheegi lahaayeen wax bay ahaan leed laakiin ma banoo sheegin oo garaacis iyo dib bay noo geysteen oo aad iyo aad noo geysteen oo na garaaceen qalabkeenii maqan ilaa hadda oo dhibkii noo geystay meel loogu sheegin cadaalad ma helin weli meesha iyagoo jooga mowqof mas-uul oo u tilmaamay maa jiro oo dadka nuuriyaasha kala buri dhahayo anagu waxaa haynaa cod ka duubnay nin guddoomi waaxeed ah markii meesha joogayna hal mar markiina la garaaca ay noo sheegay inuu yahay xogeyaha dowladda hoose laakiin gadaashaana noo sheegay inuu guddoomi waaxeed yahay cod aan ka duubnay soo leh niminkan hala garaaco meeshan laga wado anoo saas u hadlay kaamiramaankayga codkana duubay muuqaalka kaamirada soo qabatayna saa duubay codkiisna waa lahaayaa asoo saas leh niminkan hala garaaco labada askari amraaya muuqaalka oo iyagoo igaraacayaana waa lahaya weliba muuqaal karoo waxaa jiroo la qariyey oo booliiska gacanta ku hayaan nintali ku-xigeena ay tusay oo labada askari toos iyo garaacayaan la arkaay meel kor ah laga soo duubay muuqaalkaasaa ka daran haddii kii hadda kaasaa ka daran hadda qofkii arko waa zaa-id u yaaba marka dhibaatadaasaana noo geystay anaga shalay wax aan filanayn ma ahan meeshaan markaan ka baxaynay inaan shacabka u hadalno oo dhibkooda baahino meesha u tagnay annagaana dhib lasoo kulannay shacabkii u hadal annagoo isleh annagaa dhibkooda ku hadla annagaa dhib kale lasoo kulannay ana horta nin muwaadin waddankan ku dhashay adina weriye ah oo haddana mid kale nin dhallinyaro ah mo haddii dhibkan iyo waxaan aan sii arko waddankay waa ka raja jabaa oo waa ka niyad jabaa joogisiisa nin oo laakiin waa maskaxdayda saasay dheh laakiin waa maba waa ku dhiiranaani shaqadeydii hawsheeda waa sii wadana mana uga haraay dhib yar dhib haddii gaaray ugama haraayo waa hadli doonaa weligeyn waa sii wadayaa shaqadeyda weriyenimo mana ka baxaayo laakiin waa dhib oo weriyaasha muqdisho dhan haddii saan loogu aamuso dhibkan weriyaasha saaxiibadii kale sii saameyna anu waa maqli jiri weriyaal saaxiibada ah la dhibaataynahay dhibaato loo geysanahay laakiin shalay anaa iqabsatay oo igaraacay weligay liifmal igu dhufanani baadn iguma dhicin marka qaabka shalay la ii garaacay weligay dhib saasaa maba arkin iyo xanuun saasa farin tilmaamaha amniga iyo mas-uuliyiinta ugu sarreeyay dowladda aad gaarsiinayso wallaahi horta waddanka cadaaladu u baahan yahay waddanka sababtoo ah booliiska ilaa hadda baaritaan ma samaynin ninkii dhibka geystay oo la arkay ilaa hadda mala soo qabanin mala loo imaanin mala soo wicin marka mas-uuliyiinta waxaan u sheegaa in cadaaladaa u baahannahay anaga dad muwaadiniin anahay soomaaliya waddankooda joogaan weriyaalaa shacabkii u adeegaayo marka shacabkii anagoo u adeegayno haddii lan sii dhibaateeyo meeshii waa mahadsintii lan dhihi lahaa oo haddana dhibaato kale nagu sii daro waa ka cabanaynaa arrintaas waana cambaaraynaynaa waana ka xunnahay dowlad waxaan u baaqaynaa in cadaaladda ka shaqayso oo dadkii dhibkaas noo geysteen lasoo qabto cadaaladda la horkeeno qalabkeen wixii naga maqanna maba ka samreyn anaga waa u baahannahay waxaan qalab oo idaacad iska lewaa shirkad iskale kambaniga aan ka shaqayno warbaahin shacab u hadasha marka waxaan ugu baaqaynaa dowladda in cadaaladda shaqayso oo ninkaas dhibka geystay cadaaladda la horkeeno